سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وناكسن دا وضي الميل والبؤد جوكتان با قضبا دا ادورر كينا كوم اغلي دون تانا وحاكم دا تغالا علوسا يا كسعودا الدغان كا اوروميا ايضا يعيدا مدى دولة فدرال كا ايتوبيا وير رقال عليسا ايكو قادن دقموين كي اي ماليني مدى شالهيد كا قبسطة جمهة دا حرين تا اوروميا sidoo kale taliska Addis Ababa ayaa ciidamada aad u fara badan u soo tababaraya qoomiyadda Canfarta iyadoo xilligan Canfartu ay xiriir la leedahay qoomiyadda Axmarada qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ismaamulka deegaanka Canfarta ayaa soo dagaal galiyay dhalinyaradii deegaanka Canfarta gabi ahaanba ayagoo dagaal culus ku qaaday xoogatii beelefe dagaalka xoogankaga jira gobolka Canfarta. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa sheegay inay weli deganeen xaaladda amni ee dalka Itoobiya, iyadoo dadka qaar xabsiyada loo dhaadhicinayo si gaarhana loo beegsanayo qoomiyadda Tigrayga. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa u digtay duuliyaasha diyaaradaha xilliga ay kasoo degayaan airportka magaalada Addis Ababa ee Boli iyo waqtiga ay ka duulayaan si ayna u saameynin gantaalada ay adeegsanayaan xoogga ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya? Ku soo dhow studiyaha Bidhaan. Sida makar waan dhowahay, colaadda ka jirta dalka Itoobiya ilaa hadda afar kama qodno, xoogga TDF ta iyo xoogga OLA isgarabsanayo oo haddana dagaalka kula jiro dowladda federaalka Itoobiya, ciidamadeeda militariga iyo weliba iyaga laftooda kuwa mataqaana ee gacansaarka ay la leeyihiin maamulada dagaalka ilaa hadda waa socda meelo xasaasi ah buuna maraya. Waxaan ogeyn maalmahan mataqaana jabhada OLA iyo TDF in mataqaana ay dhulka oromada qaybo ka mid ah in ay la wareegeen kuwaasi oo mataqaana dibribirham wixii ka sokeeyay in mataqaana ay qabsadeen, taasi oo ku tusinayso inay u sahlanaan karto haddii dagaalka sida hadda ay ku wadaan ay u socdo in saameyn xoog leh uu ku yeelan doono Addis Ababa, waayo dagaalka keliya ma keeno in Addis Ababa ay gudaha u galaan ay qabsadaan, laakiin dagaalka haddii mataqaana marba uu ka socdo duleedka magaalada saameyn ba'an buu mataqaana ku yeelan karaa dhan walbo oo amniga ah, waayo qaxwa bilaabanayo, barakacba bilaabanayo, dhibaato fara badan soo food saarayso. Marka OLA iyo TDF waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey kaasi oo ay doonayaan inay ku xukumaan dalka ama ay gacanta ay iyagu u dhacay gacantooda wareegto. Haa, Bidhaan adoo mahadsan. Sidaan wada ogsoonahay, maalinimada shalay ee xoogga ormada waxay sheegteen inay gobolka Shabeelle qaybta galbeedka iyo waqooyiga degmooyinka kaga yaala caasimadooda inay qabsadeen oo ciidanka federaalka halkaasi ka saareen. Hase yeeshee, warbaahinta madax bannaan ayaa sheegaysa in ciidanka federaalku weerar rogaal culis oo xoogan halkaasi ku qaaday. Maxaynu kala soconaa dagaalkaas? Dagaalkaas horta marka hore dhawaanaha mar dagaalka waa socday oo mid hadda bilowday mataqaanaya ma aheen. TDF iyo OLA waxa u suurta gashay inay deegaanaas ay qabsadaan, balse xoogaga mataqaanaya ee militariga Itoobiya oo mataqaanaya gurmadna ka helayo soo gaaray maalmahan ayaa waxay u suurta gashay in mar kale ay dib ay uga riixaan. Inta badan horta hadallada ay baraha bulshada la dhex wadana oo ah meeshaasi la wareegeen TDF-ta waxay u badan tahay dacaayad iyo barabagando, iyadoo meesha aysan qabsanin bay makora dacaayada ay sii faafiyaan kadib bay u suurta gashaa marka inay qabsadaan, markii dacaayada ay u suurta gasho oo magaalada ay qabsato. Marka labada dhinac oo mid la aamini karana ma lahan, barabagandada way socotaa, Axmaro barabagandada way wadaa, TDF-ta way wadaan, nimankii iyagana mataqaana OLA oo barihan mataqaana iga laftooda liicin la yahay baa jira oo barabagandada mataqaana xarkaha goosatay dhammaanba barabagandada horta badan, laakiin dagaal wuu socdaa wuu socdaa, waan lagu baabaay labada dhinac waxay isku reebteen ma jirtay hadda. Sidoo kale jamhadan xoreynta Oromiya waxay wadaa tababare ciidan oo aad u far badan, iyadoo maalinimadii shalay ay soo bandhigtay ciidamo badan ay ku tababaranayso deegaanka Oromiya oo dhul deegaanka Oromiya lagu arkay ciidamo aad u far badan oo safaf ku jira oo calankii jamhada lagu yaqaanay wataa. Jamhadan waxaa la sheegay inay is-abaabul aad u ballaaran wado, ayna la
لا ترتمي سحوق TDF سأنا باور كهذا العلا بأسرة كوش إن مجال هذا عدس أبا بقى بصدان إن إن TDF أود عدن هدو إنه كم مقونين محن كلاس عنا أباب الفحوق إن يكون جرت الجم هدا حرينت أرمية وصل الجم هدا حرينت أرمية تن إيه أنت هذا أي دجال كأي باللابين وحي ودي إن أي أباب شو قومي ده أرمية إن أرمضة إن يجو دون ينا إن ها دجال كسعودي إثيوبيا هدا وحوسيتي إن ما تغنى يقوم تقومي لسكو بيكس هذا إن يجا لفتو هذا ما دام أيه هندي دتك أو بدن إثيوبيا إن أن لقت إن حكرون عنين إن أبو عدي كران هدو ما تغنى حلقة تي دي إف هذه ما تغنى إيس بدلان هذا دجال كم كم يدسين وكلية إن كريجي تنس كم عابين أبي أحمد أنا لا دجال لكم ما تغنى كم يدسين لكن فكر أهم وحن أجن هاي إن يجن أو ال آدم أو ال إف لدي في شري مركه ورا إنك صاد أي كرب بورين هذا هو اللبح هاي إن متغناي مركه هاد الدجال أي كل جرتي واجه هرب متغناي جبهة هاد أي إن TBLF هذانا وحير ربان كلي إن الحكم كأبي كقادم مركه أي ذمي مركه ستها وبرتان تدكي أبي بوشان يجو دون إن كلسون إيه كهلان إتوبيا متغناي يجا أي مامران مركه جو رسع إذا ما إيه تها وبرتان نما أهن لكن إلهي هادو حسويدين تم ضم حيوي إن دولة أبي وهو جاميو إلهي هاد الله ما هيو جاب فجارة عند إسكوهر إمادن يجي أول إيه أنت سكوف فرص صارين دكم دسكسي أما لو دقي لما هيو كلي وحاول الله هيا كي إنه TDF ما كي سو جارين إن وجر لو دقي إن سو جر لو رد قالوا لكن دقال قريله موجي دقال فول كفول إله دميس جرين ترى سو أكو تسين كرتو جب هذا إذا لفت إذا ما دام إذا بدلنا إيه سوتو إن هذا عد وين أبو عدي كرتو لكن إنسان هين إن جارس تمو TDF ما كرم موجي هذا أصول الله منو رنكا هي أدسابة وحال الشيء يا تلس كا أدسابة ما أما دولة دا فدرال في إثيوبيا حرونتا أدسابة كسوغان إنا يتبابر روح وقان ودو وقومية دا عنفرتا عيدا ما لوغو تبابر يا أما لوغو لسايو أرنتا هسي أيضو وقت حد اللي جوانا إنا يسبهايسي عما ساحوتي ما قارا إليهين لشيغي عنفرتا إيو أحماردو ما إسأبابلك أي أحماردو ودو يا عنفرتا نلغو لما نينا يا مساوح قارا عنفرتا أدير دولة دا فدرال كأي ودر ان هرتو ايتوبيا دو اسبراتي اول ايتوبيا اسماء قونين marka marba tan isba la wareegi jiray horta waxa la ogaaday dadka ugu geysisan in tigray ay yihiin Soomaali ay ku xigto anfar waxa markii dabowga laga soo tago oo iga lafta cawaan ah marka en anfar waxa la arkay markii hadda la soo galay dhulkoodi in ay iska caabin badan ay kala kulantay TDF oo xataa dhul badan in ay u baneyaan kubiga casaarka la lahayn moogi marka isku hor imaadaan in ma taqanay meesha isku farasaaro in TDF ay ku guayeen iyo arkeen taasi dawladda marka ciidan badan oo ay lehed aan farta ya guay marka dadkii marka waxa laga dhaadhiciyay in la yiraado arsada oo iska celiyay dadkan ma taqanay way dhameynayaan sida aan ahmaar hor lagu dhameeyay taasi badalkeed waxa ay keentay marka in ciidamada hor leh loo tababaro laakiin ciidamadan si guud ahaan abi uu tababarayo ciidamada nigid ahaan dagaalka ka yahay maxaa ee dhulkooda xoreystaan ma jirto way waxaan ogeyn nimankii xamaara aha wixii ciidan loo tababaray halkii marba waxa la soo deenayay 15,000 iyo la tababaray xagee aadin ilaahay dalama garanayo dhamaan ma taqaan ay qoray wata isdiibayeen marka kuwana inay sidi noqon doonaan ma la garan karo laakiin wixii uu ku dadaalay abi in dagaalkan uu sii daba dheeraado maam marba maamulka meesha ka jiro uu ciinto ciidan u tababaro uu ka horgeeyo ma la isdhihi karaa tababarkan ciidamada canfarta la siinaya ama qoomiyada canfarta ciidamada loo tababarayo in ay tahay hub uruursiga ay hadda qoomiyadaha Itoobiya dhamaantood ay ku jiraan in la isleeyahay canfartu qoomiyadaha kala tirahan way ka yartahay xagga tayada ciidankan way ka hooseysa si aynu ugu suurtagelin haday qoomiyadan Itoobiya qoomiyad isu dagaalaan ama la kala dhaqaaqo si aynu qoomiyadaha Itoobiya qoomiyad kamid ayna canfarta u qabsayn oo intara iyo tiya ciidan baa inoo ugu sheegan inuu abi ama dawladda federaalku ay hadda gowracsatay in canfarta awood qowey loyal seen hadu u dhicin la qabsan ama tigray qabsan ama qoomiyad kale ay qabsan arintaasi taas ma dhaceyso waayo abi dantiisa wuxuu ka dhaxarkay kaliye qofkii markaas difaacayo laakiin marna dan ugu ma jirto intii qoomiyad isku dhaco baakiga oo hadhow muxuu aha la kala reen waayo wax dan isaga ugu jirta mana laakiin dantiisa wuxuu ka dhaxarkay kaliye in hadda uu la taagan yahay in dabka uu ku shubo haddii ku dhamaadaan dhamaadaan haddii ka badbaadaan hadhow ma taqanay ayagoo ma taqanay wada aga go'an ay soo haran soo kale waxa la soo sheegay in ay maamulka canfarta dhalinyarada deegaanka ku noolayd dhamaan ay dagaalka geliyeen hubna ay u qaybiyeen jiidda hore dagaalka ee TBLF lagu jiray ay geeyeen arintaas maxaan kala socona horto meel kasto dagaal markaa ayda ay ka socdo
maamulka marka ayada meeshii deegaankiisa uu dagaal ku socdo ya xoog horta la saara oo dadka lagu gubaa marka dagaalkana waxaad garan kartaa hadda xilligii meeshii la joogay hadda laftay la joogayba markii la joogay xamaarada in dadka ugu badan ee dagaalka gelinayay in mataana ay ahayd xamaarada oo dadka lagu leenayay in haddana waa waxay taagan tahay waa xilligii canfarta oo lagu dhameyn lahaa iyagoo tayar oo tirayar ya haddana mataqaana la doonayaa in muxuu ahaa dagaalka intii la geliyay lagu dhameeyo taasina waa nasiib xumo in mataqaanay dagaalka hadda Itoobiya ka jiro iyadoo la ogyahay in militariga Itoobiya in quwad inuu lahaa meel uu aaday aan la garanaynin in haddana mataqaanay dadkii masaakiinta ahaa intii lagu laayo hadda dagaalka dib loo geliyo calaa kulli xaal dagaalka Itoobiya kulley ma dhammaanin mana dhammaan doono haddaan intaan kaga soo gudubno dagaaladii ugu dambeeyey hadda ilaama xaaladii ugu dambeysay sidoo kale waxa dalka Mareykanka dowladda Mareykanka waxay sheegtay inaysan weli deganayn xaaladda amni ee dalka Itoobiya waxayna sheegtay dowladdu sidoo kaleeta in qaar badan oo shacabka Itoobiya ka mid ah xabsiga loo dhaadhicinayo si gaar ahna loo beegsanayo qowmiyadda Tigreega arrintaasi maxaan kala soconnaa waxaan kala soconnaa horta Mareykanka marka xaqiiqda laga hadlo qofka ugu horreeya ee Itoobiya doonaysa inay kala yaacdo wey danta uu jirtana waad garan kartaa xilligii TPLF ay joogtay Mareykanka uu iska maamulan jiray dalka wixii asagu uu rabo ka samaysan jiray laakiin abi waa ka diiday taasi waxay keentay beddelkeeda marka in sidii abi isku dhaafin lahaa in dalka la burburiyo hadal uu soo qoray shalay abi axmed uu twitter ku soo qoray wuxuu u sheegay shacabka ku booriyey in dadka mataqaanay barbagandhada wado iyo dadka shacabka mataqaanay taageersan Tigreega in la iska dhiciyo la iska celiyo taasi marka waxay keenaysaa marka qof kasta oo magac Tigree wato in mataqaanay la dilo ama la xiro waayo wuxuu ka dhex arkay in dadka iyaga ay ka dhex guuxayaan Mareykan marka Mareykanna isna wuxuu ku dadaalayaa in mataqaanay markasta uu sameeyo barbagando maaha kala qixin kala dadkii Itoobiya dhexay mataqaanay in kala shaki ku dhex abuuro waayo markasta wuxuu digniinu soo saarayaa waxaasa dhici doona iska ilaali Itoobiya yaan la gelin dadka markii Itoobiya aad tagto waxaa loo leeyahay sababa inuu dagaal ka jira waddanka ma moodi dal guleeyahay laakiin marka aad aragto warbaahinta reer galbeedka qaab u tabinayaan qaab waxaa weeye aad markaad fiirso aad la yaabayso ay doonayaan in Itoobiya ku kala yaacdo ala kulli xaal annaga Itoobiya kala yaacayaan dad nooma jiro isheysan dad nooma jirto laakiin haddaan Soomaali ahaan annaga aan nahay waxay dad noogu jirtaa in Itoobiya ay kala shakisnaato qoomiyad qoomiyad u tartanaysan jirin sidoo kale dowladda Mareykanka waxay sheegtay ama ay u digtay tuuliyaasha diyaaradaha inay ka feejignaadaan markasta oo airport kasoo degayaan ama ka duulayaan in ayna saameynin ama ayna haleelin hubka ay isku adeegsanayaan xoogga Itoobiya ku dagaalamaya maxaa qeyl dhaanta uu Mareykanku hadda wado qeyl dhaantaasi waxay ka imaanaysaa Mareykanka san haddaba aan sheegaynay dadka ugu horreeya ee Itoobiya mataqaana markasta gelinayo ama doonayo inuu amni darro ka bilaabo yuu mataqaana qeyb ka yahay isaga oo sheegayo in Itoobiya uu caawinayo in Itoobiya uu garab taagan yahay laakiin dantiisa aysan ugu jirin arrinta ayada marka duuliyaashu waxay ku tusinaysaa meesha ayada ah in Mareykan inuu soo fargelin doono maaha military ahaan duqeyn ahaan inuu duqeyo baaka geysto iyo wixii la mid ah waayo mar haddii la siiyey duuliyaashii digniin la siiyey taasina waxay daba socotaa markii abi uu Turkiga uu ka helay diyaaradaha in abi uu diyaaradaha adeegsan doono dhibaato badanna geyn doono taasi waxay ku tusinaysaa marka Mareykanna inuu doonayo isaga laftiisa marka ayada ah in uu qayb ka qaato dagaalka halkaasina quwada shisheeye ay ku hardamaan marka duuliyaashu waxaa looga degayaa marka markay duulayaan iyo markay degayaanba in ay taxadar dheeraad inay sameeyaan malas idhi kale Mareykanku inuu arrintaas uga dalinayay hadduu lacalaba isagu uu ka qayb qaato dagaalkan ama uu adeegsado ciidamadiisa cirka waxyaalaha dhici doona hadhow inuu dhaho arrintan waan fili waan ka digeyna sida la sheegay Mareykanku wadamada uu fargeliyo wuxuu dhahaaba qaraxyada dhacaya waxba ma helin waxa ka dhacaysa hadhow waxaa la dhahaa waxaa hadaa sirdoonka Mareykanka sheegay arrintaas ma dheegtaan danta ugu leeyahay saata way ka tahay waxa tu garan kartaabo markii meeshan uu ka digayo dhibaato ku tuumay inay ku soo socoto marka dhibaatada uu ku tuumayo hadhow markii dhacdana anaga waan sheegnay bii kuleeyin marka seen u dhicin waa inay ka digtoonaadaan dadka ay mataana ay qaataan digtoonida la siiyay inay qaataan waa daawadayaal barnaamijkeena aan ku falqeynayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya intaan barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo way dadan dabaashan tahay waa xirbaad adlo daawadayaal barnaamijkan